السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحنا كهل دونا وما هي فائدة كتير تبرشة اللغة ذاك الدوين يوم إسباري كرا اللغة ذا ودن كذي تشوجين أن كتير وامن سؤاشة ما هي فائدة كتير تبرشة اللغة ذاك الدوين مارك اللغة لغة هلايو وغورين بوين أتقرن إسا اللغة دادا أما أفكاره هويو لغة دا غلادنا لغة ده هو Native Language markaasii uu galaya xisaha barashada luqad kale marka aad taqaan luqado kala duwan taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa taqaan dhaqamo kala duwan waayo dad ayaa helaysa xogtooda iyo xaalkooda wax isbarida ama waxa loo yaqaan self education maaha wax ku kooban macalin iyo arday xilliba xilliga ka dambeeya waxa soo kordhaya casriyowga tiknoolajiyada taas oo ka caawinaysa inaad wax badan si sahlan ku hesho haddaba aan soo qaadano dad isbaray luqadda Ingiriiska iyagu aan u daba fadhiisan wax macalin iskuul ah. Maryan waa gabadh ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho mar uu wareysi la yeeshay nin Mareykan ah oo loo yaqaan Drew Beniskey waxay noo sheegaysaa in luqadda ayadu isbartay cidna aanan u daba fadhiisan bal la daawasay ugu hadlayso luqadda Ingiriiska. Wow, and you're self-taught English? Yeah, I'm self-taught. As NF said, they asked me what I learned to do this, self-taught, checking things on my to-do list, treat my temper as my family, I don't want to lose it, say a little, do a lot, woo, no excuses. Dadka community ka soo bixinaya ayaa qaarkood waxay sheegayaan in ay dadka u dhashay America ama luqadda wadankaas aanan saas ugu hadlin. Sidoo kale, Jack Ma ama Ali Baba wuxuu ka mid yahay taajiriinta ugu cadcad wadanka China. Inta badan ayaa wuxuu ku cilciliyaa barashada luqadda kala duwan. Markuu ka sheekeynayo guulihiisa, wuxuu sheegay inuu shaqada hadda uu gacanta ku hayo ka caawisay barashada luqadda kala duwan, gaar ahaan luqadda Ingiriiska. Markan wuxuu ka hadlayaa meelaha ugu sahlan ee laga baran karo luqadda Ingiriiska. Learn English at that time. There's no teachers in our city who can teach people to speak English. So I listened to the BBC and Voice of America. And there, every evening, 8 o'clock to 9 o'clock, I open my video. Monday, Wednesday, and Friday, I listen to the VOA. The first book I heard about is the... Sanadkiina dhaafay ee 2019-kii ayaan mar YouTube-keena waxaan kaga hadalnay tilaabooyin ka caawinaya barashada luqadda Ingiriiska. Casharkiina waxaad moodaa inuu si toos u abaaray barashada luqadda Ingiriiska, laakiin sida ciwaanku yahay, faa'iidadu waa baro luqado kala duwan si aad u hesho xog iyo dhaqamo kala duwan. Gunaanadkii waxaan ku siin lahaa tilaabooyin ka caawinaya barashada luqadda aad doonaysid. Ugu horeynba marka aad doonaysid inaad luqad barato, waxay leedahay wax la dhaho qaamuus, afka qalaadna lagu dhaho dictionary ama mucjam. Waa inaad heshaa qaamuuska luqadda aad doonayso iyadoo lagu turjumay luqad caan ah oo aad fahmayso. Tusaale ahaan, innagu haddaynu Soomaali nahay, waxaa jira qaamuus aan aad u isticmaalno oo loo yaqaano English to Somali Dictionary oo run ahaantii aan wax badan iga caawiyay. Waa inaad heshaa dad ku hadlaya camal hadalkooda aad fahmayso markaad turjunto. Degayso meelaha ay ka soo gasho hilaacadaha ama waddanka aad doonayso FMTC. Tusaale, haddii aad doonayso inaad barato luqadda Soomaaliga, waa inaad dhegaysataa BBC Somali iyo VOA Somali. Dabcan, Soomaali haddaad tahay waad garanaysaa luqaddaada, laakiin waa tusaale, samee celcelis badan oo xoogaa dhegaysiga ah. Dhegaysiga saar, xogtaadoo dhan dhegaysiga saar. Haddii aad soo xasuusato markii aad caruurta ahayd, hooyo macaan kumay barin sida loo qoro luqadda iyo sida loo akhriyo, keliya hadalku un baad ka baratay, kadib qoraalkii iyo akhriskii adaa isbaray. Camal, adigu ismaada barin, laakiin way kuu fududaatay markiiba. Dabca, waa inaad dhegeysi badan samaysaa intaadan qoraal iyo akhris ku dheerayn. Ha ka daalin ku celcelinta sheega aad ku haminayso, waayo ma jiro wax markiiba lagu guuleysto ee wax walba waxay leeyihiin tog iyo tilaabooyin loo maro.